الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن دا وضايا الملو البنقة دا ونستن دا فها عالمك وبرنامج كيني غرب جوكتا دين كيمانا يتفيق قرن كصوماليات قارهان حرون تيسا مقالة دا لندن برنامج كصوديين لسعوسي هاياني قوة مرين أحمد قوله دا وضايا العاوة برنامج كيني وحاينو كو قادار دي قدونا دي للك اللو قيستو عرور تصوماليات يكونو الغربها meel walba ay tahay qurbaha arurta Soomaaliyeed waa la dilaa dil ku saabsan midi dilalka loo geysta arurta Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool ayaa caawa waxa marti noogu ah inuu noo qaada dhigeyo oo balsidii ugu haboon ee umada Soomaaliyeed looga wacyi gelin lahayn inuu sheego engineer Hussein Maxamed Hassan oo ah aabba Soomaaliyeed kana shaqeeya community ka howlgasha magaalada London gaar ahaan xafada Hanslow oo magaceeda la yiraahdo Elias aan Hussein markaa ugu horeeyay waxaan kugu soo dhaweynayaa TV qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maryan sida fiican ee qiimaha leh ee caawada halkan igu marti qaaday iyo TV qarankaba iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed ee caawada halkan iga daawanaysa idil ahaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan. aan Hussein markaa ugu horeeyay in dilalka loo geysto caruurta Soomaaliyeed iyo caruuraha kaleba oo ku nool wadamada qurbaha iyadoo si gooniyana ay noo taabanaysaa caruurta Soomaaliyeed maxaa keena dilalka lagu dilo midida caruurta Maryan aad baad u mahadsan tahay waa su'aal wanaagsan horta marka ugu horeysa intaanan taa kaaga jawaabin waxaan jeclaa inaan horta ku sheego waxa la yiraahdo knife crime amba dilka midida sida uu dhaco marka waxa ila haboon inaad ila fahamto midida horta bal sida crimeska ay u gasho marka ugu horsa ilmaha ka yar 18 jir haduu midi soo iibsado waa knife crime kibu soo galay qofkaasi booliisku meel kasto joogo wuu xiraya oo waa caruuraha jeelasha ku jira waa ka qayb kuwa lagu xiro knife crime-ka haduu midi soo iibsado laakiin halkaas hadaan hadal yar ku darsado caruurta marka ay ka yar yihiin 18ka dukaanka loogama ogola inay iibsadaan midi sidee bay ku helaan sidee ugu sahlanaata horto guud ahaan ilmaha haysashada markuu 18 ka yar yahay waa dambi midida hadii uu midi wax ku dilana waa dambi hadii uu midi uu qof ugu hanjabana waa dambi hadii uu midi uu wax ku reeb gareeyo amba uu qof oo dukaan haysto la soo baxana waa dambi marka kiisaska ugu badan afarta qaybood baa u qaybsamaan ee knife crime ka laakiin aanu yare wadankan ku koray ee wax kasta oo heli kala waalidiintiisu diyaar u leeyihiin maxaa ku kallifi kara inuu midi qaato oo wadankii iyo iskuulkii iyo dhulkii nabadda ay ku noolayeen inuu midi qaato canuga Soomaaliyeed ama canuga kale maxaa ku kallifi kara kula taado community oo sida waxyiin waxa laga yaabaa inaad nooga faragudubato maxaa ku kallifi kara waxa ku kallifi kara laba waxyaabood marka ugu horeysa caruurta Soomaaliyeed waa innocent waa caruurteeni waa caruur aad u fiican xaq iskuuladana tacliinta ku wanaagsan qaarkood inta dhibaatada haysta maaha inta kale oo iyagu successful ka aba badan marka waxa ku kallifi kara waxa jira caruurta Soomaaliyeed aan aabaha haysan amba aan haysan qof controller oo adag waxa ku kallifaya wuxuu halis u yahay inuu gacanta u galo dadka maaratay gangiska ah inuu gacanta u galo dadka daroogada iibiya inuu gacanta u galo qof ka soo baxay jeelasha oo Soomaaliya dabeedna isla markaana qofkii lagu influence gareeyo inuu ka mid noqdo marka uu gaankii wixii ay sameeyeen marka uu sameeyo marka uu noqdo maaragtay wax uu isagu anba isku difaacayo anba loola soo baxayo marka taasa caruurta Soomaaliyeed dilka qorsheysan ugu dhaci kara waxa kale ugu dhici kara beeyada marka ciyaalka environment-ka ay la ciyaarayaan ku dhex nool yihiin ayaa iyaguna ah kuwo meelaha ay ku jiraan anba guriyaha area-da uu degan yahay nawe ku xiran tahay haduu degan yahay area maaragtay aan ku nooleen dadka buurkii waxa laga yaabaa in uu la jaan qaado dadkaasi noloshaas aaminsan maxaa gacanta u geli karay kula tahay marka hore baa aanu geeyay waa aanu yaro iskuul loo dirsado hooyadiisa aabihiis ku tacbeen laga yaabaa maxaa gacanta u geli karay inuu dadkaas iyo environment-ka noocaas uu dhex galo maxaa u keeni karay kula tahay marka dhalinyarta waxa uu ku keeni karaa waxyaabo badan baa koos kareenaya mid waxa koos kareenaya in uu tacliintii ka hadho oo matalan uu kaga timaado cadaadis xagga macallimiinta oo kale ilmaha oo aan maadaama culture shock Soomaalida ay haystaan amba aan iskuulkii aanu haysan cid ka caawisa inuu drop out noqdo
كاو كوكين كرا او نولوشيسي او اركين او يهي مارتي قف بحاين مركا كاس وحو اديكسن كرا ان او غانكي كبيرو او امبددكا حق جيركا او راعو ان قارنا وحا كوكين كرا عبسي اي كقبان كواسي ان ادلان او استفاع بيسلين عد لحظشا واي والدك اسم فهمي كران المها ابيه ها اسم فهمي كران مركا المهي وحا كوكلفسة sometimes انو استفاعو او قاركود اي innocent ايهين قارنا waxa ku kalifi kara in gaankiiba abuurinayo la waxa soo sameeyo oo amar ba haysta amar ba dusha ka saar aanu ku sheegi kareen even hata dad ku tahay war qofkii midida ku dhugtay ii sheeg ma ku sheegayaan marka waxyaabahan maanta dadweynaha ka wacyi gelinayna waxa weeyaan in waalidku foojignaado dhalinyaradu foojignaato qofku markuu arkayna khatarahaas ku soo socdaan uu u sheego aabihi waalidki iyo cidii uu safe ka heli lahaa een waad mahadsan tahay marka een marka aan dhinaca waalidka ka bilowno ilaan macallinku ardayda wax baraya waa macallinkii laakiin macallinka ugu horeeya waa waalidinta markaynu ka bilowno waalidinta waalidinta Soomaaliyeed sidee bay u caawin karaan caruurtii ilaan waad arkaysaa intaas hooyadii way ordaysaa tuition bay ku wada dugsi bay ku wada een muxuu ahaay weela intaas weela carareysa hadana waxba qaldan een sidee ba ugu sahlan oo hooyooyinkii iyo aabayaashii familyadii waalidiinta markaan isku wada qabanno sideeba ugu sahlan oo ugu hortagi karaan arintan ama wax uga qaban karaan kuwa soo koraya kuwa hadda ku jira intaba marka ugu horeysa waalidku talaabadu qaadi karo waa inuu ahaado marka hore waalidku nuclear family dad isku xiran mid kale waa inuu waalidku ahaadaan dad ilmuhooda ay si qaanaan oo si fiican wada sheekeystaan hooyaduna waa inay ilmaheeda la sheekeysan kartaa oo ay fahmi kartaa oo xaaladiisu halkay marayso ay ogaan kartaa imiga waxa jira badalan ilmo guriga ku xiran oo aan iskuul la tagin qol isku soo xiray xanuunsanaya waalidkana aanay fahamsanayn leeyin bax shaqo tag oo ilmuhuna depression uu hayo marka waxa weeyaan waalidka horta marka hore waa ilmihiisa waa inay needskiisa yaqaanaan waa caruurta inaad ogtahay mooy aadan soo qaadana kuwa maartay kanado kale 30% habeenkii gaajo ku saaxdaan waa cuntadan hooyo karinayso ilmuhu kama helo haddii xitaa aan waqtigan aan joogno aan soo qaadana ardayda high school ka dhigata subaxdii waxa ku tagaan bila quraac cuntada hooyo sababa ka akseeyay hooyadu cuntada karinayso amba ay u sameeyay miiska u dhigayso ilmihi habi kuma aha hooyadina waxa moodaysay in ilmiheedina quraacdiisi wixiisi u dhan yihiin marka waa isfaham la'aanta waalidka iyo iyo dhalinyarada halka kortay marka waxa wanaagsan in hooyo walbaaba ay weydiiso ilmiheeda waxa uu jecel yahay si ay subaxdii ugu sii dhigto imaga waxa arkasta lunch time ko kale haddii aad tagtay yaarin iskuulka ku yaala oo high school ilmo yar oo leh ma haysa lacag oo ilmihii kale wax weydiisanayo cuntadii waa lacag baa iga dhiman waxaan ii qabta marka waxyaabahaas dhan researchkii aanu sameynay as a community ayay ku jirtaa marka caruur Soomaaliyeed oo tuugsanaysa aan haysan waxay cunaan marka oo miilkii qadadooda ay wax ka dhiman yihiin taas marka waxa ka oskareynaya leedahay inaysan isma fahmin ba hooyadii laga yaabaa inay hooyadii ba background soo sameysay aanu ilmihu aanu raali ka ahayn un raali ka ahayn cuntadaas buu usan raali ku ahayn absolutely waa sax marka taasa ka oskareynaysa waxa kaloo marka iyadana jirta aabuhu in uu gurigii joogo oo hooyaduna gurigii joogta oo aabahan maartii hooyadu ay go outside ka u saareyso ay family ay noqdaan dad isku duuban marka ilmuhu markuu arko aabihii oo guriga jooga hooyadiina guriga joogaan dadkina ay family wanaagsan yihiin ilmuhu wuu dhegaysanaya laakiin intaas dan wax ka yiraahdo caruur badan oo wax jira waalidiintooda isla joogaan dhibkaanuna uu saameeyay marka waxay ila tahay inaan la dhihi karinin waxay saameysaa keliya caruurta hooyadooda abood kala tagaan maya anigu waxaan ka hadlayaa majoritygan ka hadlayaa imika kuwo waxa jira aabahu aanu aabahood la joogin oose laakiin si hooyadooda quri ay ku tabacdo oo successful noqday ese laakiin waxaa had iyo jeer wanaagsan inuu aabuhu inuu guriga joogo oo reerku ay wada dhan yihiin for example family day waxa la yidhahdaa jira oo sunday oo kale miiska soo wada fadhiistaan oo ay wax wada cunaan masaajidka isku raacaan oo ka wada yimaadaan oo la yiraahdo family oo dhan baa ayaa isku dhan marka ilmihiisi wuu arkayaa aabihii cidda uu la socdo hadduu group qaldan raacayo aabihii wuu ogyahay shantii waqti oo markuu israacaan isoo wada tukanayaan aha marka taas baanu ka wadaa maaritaan ku leeyahay in family inuu isku wada xiliyo ha
أدي أد إن فاميلي جا إن إسكو حيرنا شدد هو مهم إن أسك كمونتي أهان أدي كمر كان فاميلي كسود دكانو كمونتي أهان كمونتي ألبضن بالعيرة هذا يعني كجيران وضن كان إنجليزي جارهان بقى هذا لندن أنا كنت جنها حد أنا سو مالد وحد أركيس يعني قيل دان كم وجينا يعني إسك كمونتي وح بضن إنسان وقبلن المدي سو ماليات يدتك وباهنا وباهدا جوني ذا قبل سدي إني كهلاً نايف كرايمك إني كهلاً محلير هذا عرور تسكولات كي مركو لبكيلي ما دو إن أنا كمركز سو مالد لجوج سكولات كوحيل هاي نوع لولا دقمو مركو لب أي يعني بيسو كلا جار marka inaan anaku adinku aadan noqonina dadaxaad ama aadan u taagneenina umadi ayaa laydinku xaqliya maxaad ka leedahay arintaas wallahi arinta horta anagu waan qeylinaa intaas oo dhan marka inta badan waxaan haystana booliska waqti walba booliskuna waxa noo sheegan mar walba inay yidhaahdaan dilka knife crime ka ee ka dhacay reportka iyagu nasiyeen wuxuu marayaa 42,168 people ba dhintay adigu sanadkan in line to 2,000 ki laga soo gudbay marka inta sanadkan kaliya waxay naga dhintay inta macaa Soomaalida ku jiraan 80 ayay marayaan marka lagu daro kii habeen hore la dilay marka lagu daro malta keenis lagu dilay 80 qof ba ayaa dhintay Soomaali hadayn Soomaali u badan yihiin Soomaali u badan yihiin ha in yar ka jira dadka ajnabiga ah laakiin si waa inta adaba marka la eego knife crime ku ilaa 2012 ki wuxuu increase garoobay 32% ayu kor u kacay dilka knife crime ku marka inta dhimatay waqtigaasi waxa weey 2,288 ba midi kaliya u dhimatay essence 42 gan waxa ku jira cases kan soo sheegay oo ah 42,000 like qof midii wax ku xadiyo booliisku qabteen adigu inta dambiyada galay oo dhan ee knife crime ka la xiriira waxay dhayeen 4,268 ajaayib waa arin aad u badan oo cases aad u badan marka community ahaantiina su'aashu adoo iga jawaabay community ahaanta maxaad qabataan maxaad dadkan uu aragtaan oo wal harqanaya sidee baad marka inaad wax u qabataan ad rabtaan ama aad horeba wax ugu qaban jirteen community ahaan anagu waxaan pressure saarnaa mayorka magaalada gaar ahaan Saciid Khan waxaana aan ku saarnaa in uu bakay waxaan waa national bay ka socdaan iyo London gudaheeda marka isaguna wuxuu soo diyaariyay qorsho ballaaran oo lacag inuu ugu talagalay in uu ku qaybiyo 230 degmo ay London ka kooban tahay marka community-yada waxaan ugu baaqnaa inay lacagtaasi apply gareeyaan oo degmo kastaaba iskeed isku maamusho imiga hadaan tusaale u soo qaadano waxaan lacagtu ma joojinaysaa crime ka dhacaya may waxay sameeyaan activities-ki arurta magaran wax loogu qabanayay meelahi facilities-ki shaqaalihi youth worker-ki waxa soo dhan waayo waxa dawladda wadankan ku jirna waxa ay cut gareysay 10,000 ciidan boolis ayaa wadanka laga shaqada laga fadhiisiyay marka waad garan kartaa baahida loo qabo boolis imiga hadaad boolis wacdo waqtiga kugu qaadanaysa inta kugu yimaanayo marka waxaas dhan waxa kooskareeyayna waxa weeyaan booliski oo iyagana loo baahay in shaqaale badan oo boolis la qoro si hawshan dhan ay u ka fargareeyaan marka intaas oo dhan community-gu wuxuu ku dadaalayaa inuu ilaado waxa loo baahay boolis waxa loo baahay in wax badan la qabto waxa kale oo kamida arimaha community-gu qabto arinta la yiraahdo in funding la sameeyo oo ay dadku ay sameeyaan maxaan ku ilaadaa lacag iyo loo raadiyo community-yada lagu fangaliyo marka lacagtii hadii dawladdu soo fangareyso oo lacagtii dawladda ay soo ogolaato kaba soo qaad ama booliska ama in youth worker-ki meelahi dhalinyartu ay waqti ku dhumin lahayd la helo arintan waxaad u moodaa inay dadka Soomaaliyeed inaan yara dib aan ka durugsan hayno fahansanayn marka sidaa dadka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay xaq u leeyihiin caruurta meeshii geey lahayeen iyo waxyaabihii ka caawin lahayd sideed community igeen ula shaqeynaysan taas waa kor ahaan waxa la shaqeeyseen dawladdi Soomaalida ahaan si loo shaqeynaysan Soomaalidu waxaan la shaqeynayna marka ugu horeysa Soomaalidu waxay u baahan yihiin wax la yiraahdo solution solution koodina
وان دياريني أو وانو هينا مركو غورسا عروت الصومالية دو حيو بحي إن للشق جيو مركا employment support بانو سمينا قفكي وبحان CV اللو قروانو سمينا قفكي وبحان training إن لسي قابك وانترفي جيو وحاو قليا وانو سينا قفكي وبحان counseling وانو سينا waxaan kala siinaa kuwa maarta jeelasha ka soo baxa laftigooda waxaan u haynaa shaqooyin u gaar ah oo iyagana loogu talagalay marka maalmo special ayaa loo yeeraa oo leeyahay kale ka soo qayb galay especially job center ko kala xiriir wanaagsan baan wada leenahay dabeena maalin baan dadka u yeernaa dabeena waxaan ka soo qayb gala oo shaqooyinka especially dadka jeelasha ka soo baxay ayaa la soo bandhiga dabeena aan shaqo geeyna waxaan diidnaa in meelaha istaagtaagaan oo hadii jeerna aan community-ga la hadalna way qaar way noo yimaadaan qaarna ka cararayaan oo ka baqanayaan anbaba ma kula soo xiriireen qaarna waxaan ku buurinaa in iskuulada dib ugu noqdaan oo inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed qof aan iskuul tagin wuu yar yahay waa very rare in aad aragto qof walba waxbu bis ku yahay ee laakiin masiibadani waa knife crime ku waa mid socota oo mararka qaar kood caruur innocent oo aan waxba sameeynin ayaa la dilaya hadaan tusaale u soo qaadana maalin dhaweyd nin counselor ayaa noo yimid oo Soomaaliya oo yaraantisi ka sheekeynay wuxuu aniga waxa la waxsameeyay aan garan ayaa mid dilay ugu dhuftay dabana journalka waxa lagu soo qoray in aan anagu in aan gangs anahay marka caruurta dadkan la leeyay qaar badan ba innocent ah marka in Soomaalidan waxa loo baahay in caruurta dacwadooda dhageystaan caruurta marka kiisaska noocaas lagu hayeena in ay u raacaan meelaha maxkamadaha way caruurta Soomaaliyeed marka anagu eegno kuwa jeelasha ku xiran 79% oo waxba lagu hayn qaar kood ayaa lawyer la'aan dirtood u xiran oo dacwadooda wax qaadaleen wax ma ka qabtaan oo adinka duwaan ka qabanaa dadka waan u sheegnaa time ka dad badan baan u diyaarinay oo marka maxkamad leeyin raaca odayaasha xitaa waan ku buurin in maxkamadaha u raacaan waaya ilmaha yar waligii maxkamad mu arag meel booliis mu arag marka ilmihii la geeyo layda waxa ma qabtaa iyo loo hanjabo waxaan wixii ahayn buu ku sheekeynaya ha lenu lo waa anugero inta soo madal soo staaji marka waxa loo baahay community gu meel kasto jooga in maxkamadaha caruurta u raacaan oo caruurta dhigistaan xaakimkuna uu arko in dadkan laga dambeeyo waxa kale loo baahay community gu isku tagaan caruur badan wax jira loo bartay in badan baan xaqan uga sheegnay oo in kaale xafiisyadeeda waan idin siinayna maalmo gaar ah oo kaale Soomaalida la hadla marka qofkii doonay inuu practice gareeyo looga hayi maado hana la soo xiriiro waxaan siinayna ayaan oo dad weynaha uu qaabilo isagana uu noqdo maarta qof successful ah dadkiisina uu wax u qabto aad iyo aad aan community-gi waa intaas aan masaajidda hadaynu kusoo noqono masaajiddu waa qayb ka mid ah community-gi iyo dadkii inay isku xiraan aad loo baahan yahay masaajidda laftirkoodu sidee baad u aragtaa sidee bay kula tahay inay wax u caawin karaan oo arintan lagu ku yeelan kara runtii masaajidada dhibaatooyin way jiraan qaar waxa jira dhibaatooyin horta inta badan waxaan youthka marka la hadlayo waxa la hadlaa social service wax la yiraahdo youthka marka doonaysa la hadashid waa inaad training u haysataa waa inaad taqaanaa advice waa inaad taqaanaa sida caruurta loola hadlo waa inaad taqaanaa waxyaabaha counselling-ka ah marka waxyaabo badan oo waxaa jira boundary u kala dhexeeya iyaga iyo si isku fahmi lahaayeen waayo wadaadku isagu waxa weeyaan inuu salaadii shantii waqti uu tukiyo sense ilmaha deep down-kiisa waxa uu gubaya iyo waxa uu ka cabanaya iyo waxa hayo warka ma hayo marka had iyo jeer innamada hadda imi waxaan taregareynaa in maxaadalooyin lagu qabto oo ay kasoo qayb galaan dhalinyarada youth workerski iyo poliiska iyo wacyigelin laga sameeyo sida mid magaalada dhexdii aan ku sameynay meesha la yiraahdo Dar es Salaam oo kale oo aad u wanaagsan quba way ku sameeyeen iyadana marmarba poliisku yimaadaan oo iyagana ay sameeyaan marka aad iyo aad horta runtii parentska ay ula hadlaan midda kale faamiliyada laftigoodana waxa iyagana aan ku buurinaa in ay bartaan waxa la yiraahdo parenting classes oo ay caruurta ay bartaan sida maartay tarbiibta caruurta loola hadlo amba inaan la dilin caruurta yaryar iyo distance-ka u dhexeeya dawladda iyo caruurta iyo si aan maartay family-gu aanu dhibaatooyin xagga dawladda uga imaan marka macallimiin imisaajidada runtii community-ga aan ku noolnahay halkani waa community-ga ugu
wanaagsan oo contribution intaasoo masaajid baa ku yaala magaalada London. Marka Soomaalidu intay dhiseen waa lix masaajid iyo imika qaar qabiyo imika ay wadaan oo Al-Huda ay ka mid yahay marka iyo qaar kale oo ay ka dhisayaan iyadana wadada Oxbridge. Marka wali way ku jiraan in masaajidda ay sameeyaan se laakiintiise administration-kii iyo maamulkii iyo waxyaabahaasi waxaa la moodaa in ay wali tababar ay ugu jiraan aan ku rajayn weeyahayna in samadaha soo socda ay iskaashan doonaan. Adinka si aad community-ga tihiin dowladdiina waad ku xiran tihiin, dadweynihiina hadda sida aad leedahay Soomaalidu waad ku xiran tihiin. Marka isfahan darradan jirto oo caruurtii iyo waalidka isfahmaynin, masaajidkii iyo caruurtii aan isfahmaynin, ma ka shaqaynaysaan talada midin ku jirtaa, bal inaad ka dhex shaqaysaan oo sidii la isugu keeni lahay intaanu isfahansan. Shaqadeeda ma ku jirtiin community-ga haddaa tihiin ma idin qorshaysan tahay? Si la iskugu keeno ilaa masaajidkii wadaadkii salaadii uu dujiyay tiri waalidiintii way dadaaleen laakiin laftirkooda caruurtii ma fahansan. Marka in la helo meel la iskugu yimaado haway hadda imika waxaan ku jirnaa in aan qolada Al-Furqaan iyaga wada hadalaan noo socdaa. Waan dhex tagnayna dhowr shirna waan wada yeelanay dadka ifin xubnaha dadka membershipka ka waanu la kulanay. Marka inaan la xiriirnana waanu jecelnahay. Marka taasi waanu ku rajo weynahay waayo imika iyagu baahiyahooga gaarka ah ayay xoog saaraan oo yidhaahdaan naga caawiya like hadday noqoto in safety-ga anagoo imika hadda waxaanu ku baaqnay in masaajidada la ilaaliyo for security reason dowladda xaggeeda pressure ku saarno in ciidamo gaara loo sameeyo masaajidada ilaaliya maadaama aanu joogno wadan xasaasiya. Waxaan kale oo iyadana aan xoog saarnaa in aan dhalinyarada jeelasha ka soo baxay qaarkood ay yimaadaan oon masaajidada loo diidin. Waxaan kaloo xoog saarnaa caruuro waxa jirta iyaguna la dilo oo aan waxba loo hayn amba dad dhintay oo masaajidada la keeno oo la yidhaahdo aasa oo iyagana dhibaatadaasina way taalo. Xabaalaha loo iibiyo masaajidada laftigooda aad bay community-ga uga caawiyaan, waynu ku ammaanan yihiin. Marka waxyaabo badan oo aan iska kaashanaa way jirtaa, se laakiintiise wada shaqayntii guud in umbrella loo sameeyo. Umbrella loo helo. Taasi imika. Hadda crime-kana taagane, xal loo helo. Taa waan diyaar baan u nahay anagu as a community, in iyo Soomaali diaspora ba anoo ka wakiila, waxaan jecelnahay inaanu sameyno arrintaasi. Aad iyo aad waa arrin aad u wanaagsan haddii lagu guuleysto. Sida maaragtay caruurtu qofku marka waalidku markuu caruurtii korinayo oo caruurtii uu korinayo oo dadaalayo uu tuushin geynayo, ma jiraan calaamado lagu garan karo ama waalidku inay ka fujignaadaan ay tihaa ilan community-ga waad ku dhex jirtaan, waad arkaysaan, boliiskii waad la kulantaan, inkastoo aysan boliisku wax badan aysan sheegin, haddana ma jiraan sasaan lagu fahmi karo inay cunugaanu ama uu ku socdo jidkaas ama la haysto maskaxiyan la haysto. Waxyaabo badan oo sign oo dadku ku garan karaan baa jira oo mar walba. Marka ugu horreysa, qofku hadduu ku jiro gaan iyo amba waxyaabaha maandooriyaasha waxaa lagu garan karaa. Marka ugu horreysa, ilmuhu ma fadhiyi karo, wuxuu jecel yahay mar walba inuu baxo banaanka u cararo, mar walba wuxuu jecel yahay telefoonka inuu ku hadlo marka uu banaanka u baxo, mar walbana wuxuu jecel yahay inuu maqnaado habeenkiina uu soo daaho. Marka markaad arrimaha aragto, waxaad ogaanaysaa in ilmahaagii meelo kale waalidtahay, sansaamahaasi waad dareemi kartaa. Ta labaad, waxaad arkaysaa ilmihii oo upstairko kale u cararaya oo qol isku xiraya oo aan ku agfadhiyeyn kula sheekaysan jiray ku raaci jiray oo kaa cararaya. Waxaad arkaysaa ilmihii oo dhar aanan hore ugu aqoon xidhan, kabo cusub, shaarar cusub, koolal cusub, saacado, waxyaabo aanan hore ugu baran. Waxaad arkaysaa isagoo la socda dad aanan hore u aqoonin. Waxaad arkaysaa ilmihii oo kule maanta cuntadii ma cunayo oo meel kale wax kasoo cunay oo aad wixii matale markaad ku taaday inakeen meeshii aad ku taqaanay ka tegay. Iyo haddaad trip baan u baxaynaa, waxaan tegaynaa matale Scotland oo kale uu koonayaan waan ku joogaya. Marka isagu taarged waa la ilaalinaya, layn buu ku jiraa. Marka waxaad ogaanaysaa inuu ilmahani meel uu lugta uga xiran tahay. Haddaad imika ku taado, waxaan tegaynaa oo kale in Soomaaliya ma socdaa oo kale uu ku diidaya wax kuna ma baxayo. Haddaad taal France baan tegaynaa uu ku diidaya.
marka waxyaabo badan oo waxa jira ilmihii aanad adigu warkahayn waxa laga yaabaa in ilmaha ticket la siiyay oo uu leeyahay warning oo haysto oo aanad adigu ogeyn in lagu yidhi waddanka kama bixi kartid oo aanad adigu ogeyn marka waxyaabo badan oo ku xeen daamsanna way jiri karaan marka had iyo jeer waxa wanaagsan in waalidku mar walba la socdo booliska xitaa weydiiyo kale ilmaha wax crime oo galay miya taqaanaan ma ii sheegi kartaan information ku sheegayaan laakiin aanu markuu 17 gaaro ma inuu ka yar yahay oo kale ku sheegayaan inta 17 koosay ha waalidku ku ka mas'uul yahay marka inuu had iyo jeer waalidku ku yiraahdo bal aan shaqooyinka abala gareen samaxaa lagu xiray warqadii ma lagu xiray dambi la'aanta waxyaabahaas oo kale in ay ogaato maxaa shaqada uga tagtay so many questions oo soo baxay markaas si uu ogaato xaaladdiisu sidee tahay aad ma jiraan waalidiin idin la yimaada dhibaatooyinka siday u xali lahayn hadaatiin community oo wax kala qabataan mis arrintu waa qof walba asiga inta gubta ku filanaa haysato inta badan waalidku waxay la yimaadaan qaar kale ilmahaygan kala baxsanaya waddanka ka saaray marka anigu arintaas waan ka soo horjeednaa mana jecli caruurta in waddanka laga kaxeeyo waayo Soomaalida investmentka qura ee waddanka soo galeen waa caruur iyo dad waddankana waa loo baahan yahay caruurta inay wax bartaan opportunity badan baa yaala inay ka qayb qaataan dawladda galaan madax noqdaan waa waxyaabaha Soomaalidu ku faanis hadii imka aad aragto waxyaabaha London ay u qabato jahliyadaha kale way kam way ka power badan tahay wayna ka qiimo badan tahay investment ka waddanka galiyaan gaar ahaan Soomaaliya marka hadii aan caruurtii aan kaaso kala aad tiraad waddanka baan ka kaxaynaya waa yar dhibaato ilmihiina uu niyajab aya lama qabsanayo laakiin cunugii haddii uu aragto inuu naftiisa qatar ku jiro nafaf kalena uu qatar gelinayo sidee loo xalli karaa marka waxa loo xallin karaa waxa weeyaan in la isla kaashado oo la eego oo ma garanaysa systemka waddankana wax laga bedelo imaga hadda waxaan ku rajaynayaa in aan soo saarno wax la advocacy policy oo aan la kaashano oo yahay sidii loo bedeli lahaa shuruucda waddankan taalo oo meel sare laga bedeli lahaa laakiin baarlamaanka kale inta la toglaya sharciga caankaas sidaas dhigaya khatartaas ah knife crime ko kala Soomaalida dhibaato ka soo gaadhi waxba laga ma qabado waxaan doonayaa in sharciga caankaas lagu daboqo oo marka level sare looga doodo si budget badan loogu fungareeyo tusaale hadaan soo qaadano dhibaatadan imika Soomaalida haysa Jewish community waxa soo martay 1900 waxa loo sameeyay school loo jiray St Christopher Drive High School baa loo sameeyay oo ku yaalay waxa hays looga sameeyay marka halkaas caruurta oo dhan ay ku soo wada xareysteen lagu tababaray ilaa iskuuladii ay dhameeyeen halkaas ay ugu xirnaan jireen marka crimes criminal record me qaadan iskuuladii ba dhameeyeen iyagoo wada successful ayay adduunyada meel ka baxeen marka system iyo noocaas oo kala in Soomaalidana loo sameeyo oo dawladdu fangareyso ayaan doonaynaa inaan u campaign gareyno marka waxa kala yagan aan jecelayn loo campaign gareyo hooyooyinka caruurahooda la dilay oo midiyaha la galiyay in iyagana maaratay guriyihii ilmahoodii lagu dilay laga saaro oo guriyo kale la siiyo taasina waxaan jecelnahay inaan wax kala qabno as a community oo qofkii dhibaatadaasi haysta uu noo yimaado si aanu area-du degan yahay aan u tagno oo MB-ga xafada haysta aanu guriga ka bedelo oo guri kale siiyo arimahaas oo kalena waan ku caawinaa magaranaysa qofkii noo yimaada aad iyo aad marka hadda waxaad ka dhawaajisay jewishku inay sameysteen meel ay dhibaatadii waagaas jirta kaga badbaadaan London waxaa ka jirta intaas oo community oo xamid baxaafad ku yaala ma laga yaabee baxaafad inay ku taala 3-4 ma haysatiin umbrella idin midaysa dalad idin midaysa oo aad ku wajahdaan dhibka yaala ama aad uga hortagtaan ama iskuuladaas aad sheegaysaan aad u sameysaan ma leedihiin waxaa jira Soomaali diaspora oo London ka dhisan oo bideeya oo Soomaali oo dhan oo anagu masuuliyiinteeda nahay ayaa magaalada ka jira marka wixii qeyla dhaan oo Soomaali oo dhan u dhaxeeyo wax magac Soomaaliyeed wata amba af Soomaali ku hadlaya kaasba mideeya dawladuna ay ogeyn walaal Soomaali diaspora marka hadii la arin khatar ku ah ee ka dhacda waddankan meel kasto ay joogaan way isku soo wada imanayaan Soomaaliyeed cidi doonayo gobolku dhashanta Soomaaliyeed meel shi doonaya ka taagnaade way isku imanayaan taas wuu jira marka adinkoo sidaas isu bahaysatayna Soomaali diaspora la baxdeen marka wax qorshaha ma leedihiin arintan hadaan ka hadalnin midida
inaad bal wax ka tiraahdaan arintan waan leenahay imika last week arintan laftigeedan isku nimid waxa shir noo qabtay mayorka Eileen Cabdullaahi Guuleed oo isagu ah mayorka oo mayorada Soomaalida ee London ka taliya mid kamid ah marka wuxuu isku yeelay Soomaaliya oo dhan marka adigu intii decision makerska in badan ma iman waa la isku yimid hooyooyin badan baa yimid khatartii inay jirto waa la iswada tusay marka wali imika waxa socda assessment aan doonayna in bal dhibaatada annagana haysata waayo maalintaan meesha isku nimid waxaan ogaanay hooyooyinka qaarkood in laba caruur ay laga dilay waan qoys qura laba caruur ay laga dilay qaarna ay dhibaato ay ka cabanayaan meelihii caruurahooda lagu dilay oon kamarada lahayn marka khatarta ugu weynina ay tahay station booliisadii laftigooda oo qaar la xiray London ku yaalay marka baahidu aad bay u badan tahay marka waxyaabihii meesha ka soo baxay runtii qofkii damiirle dumarkii meesha joogay iyo raggii joogay oo dhan way iska wada ooyeen wayna muraaqoodeen waxayna ogaadeen caruurtoodii inuu xal isku jirto taa waxaa kaloo ka sii daran isla jimcihii masaajidka iyadoo inaan middii lagu dilay oo salaadii lagu tukanayay in inama kala soo weerareen oo iyadana meeshaasi ay ka dhaceen faldambiyeedyo oo mididiina dhulka u dhacday marka arrimahaas oo kaleena runtii communitygu waxay noqdeen waxyaabo aada uga xumaadeen oo warbiximahaasna la soo hor dhigay mayorka marka arrimahaasi horta as a community waa waxyaabahan imika aan ka shaqaynayno idinkana haddaad tihiin baxda saxaafadda waxaan jecelnaa inaad qayb weyn aad ka qaadato waayo arrinta caruur youthku ma aha wax uu shaqsi qaban karo waa wax la rabo soomaaliya oo dhan isku duuban inay wax ka qabato aad iyo aada xasan ayaan kuugu mahadcelinaynaa in aan arrintan ummadda soomaaliyeed gelgashay sida quruxda badan ee maanta aad soo xilqaantay eed kaga jawaabtay annaku mar labaad mar saddexaadna kusoo casuudmi doona waa kaaga mahadcelinaynaa haddaynu nahay SNTV daawadayaal barnaamijkeennuna caawa ku qaadaa dhigaynay dilalka loo geysta caruurta soomaaliyeed ee ku nool wadamada qurbaha laguna dila midida daawadayaal ma ahan maalin ama saacadka gudaheed wax looga hadlo oo xal lagu heli doono laakiin waxaa jira communityyaal annaka lamida oo dhibaatooyinkaas ay hareereeyeen una istaagay inay dhibabkaas wax ka qabtaan caruurtoodana ay nabad kusoo dabaalaan ana kuna dhawaaday inay maaragtaayay arrintaas xal u helaan ama ay xal ka gaareen annaga haddaanu nahay dad soomaaliyeed haddaan nahay saxaafadii haddaan nahay waalidiintii haddaynu nahay aabayaashii communitygii masaajidii inaan isku xirano idoon cidba cid aadayn qof waliba meesha kaga aadan inuu arrintan ka qabto oo loo istaago sababtoo ah gurigii wiil soomaaliyeed midii lagu geliyay waa gurigeeni gurigii wiil soomaaliyeed ku dhintay waa gurigeeni waxaan ku talinayaa oon soo jeedinayaa oo ku hadlaya magaca warbaahinta gaar ahaan TV qaranka soomaaliyeed inaan diyaar u nahay mar walba inaan ka qayb qaadano waalidiinta soomaaliyeed iyo masaajidda iyo culimaadiinkuna inay bannaanka usoo baxaan ayaan codsanaynaa waxaan idinku dhaafayaa intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmayno dhinaca farsamada waxaa iga taageeraya agaasimiheena Yuusuf Garabey barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno anigoo Maxamed Gowlaa idinla socodsiinayay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.